Duqayn diyaaradeed ayaa lagu soo warramaya inay ka dhacday xarun lagu tababaro Al-Shabaab ama ku tababaranayeen Al-Shabaab oo ku taala gobolka Jubada Dhexe. Warar la helay ayaa waxa ay sheegeen in duqayn diyaaradeed ay ka dhacday degmada Bu'aale ee gobolka Jubada Dhexe kadib markii la sheegay xarun ay ku tababaranayeen Al-Shabaab in lala bartilmaameedsaday halkaasi. Ilaa dhinaca ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in saldhig ay ku tababaranayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu qaaday duqeyn dhinaca cirka ah. Dhowr madfac oo diyaaraddu ay soo tuurtay ayaa la sheegay inay ku dhaceen qaybo ka mid ah saldhiggaas ay ku tababaranayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana jira khasaare soo gaaray sida wararku ay sheegayaan. Dadka deegaanka oo diideen magacooda iyo codkoodaba loo adeegsado warbaahinta waxa ay sheegeen in markaasi ay maqlayeen jug culus oo ka dhacaysa bartamaha degmada Bu'aale ee gobolka Jubada Dhexe, taasi oo ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Duqayntan ayaa waxa ay markaa dadka deegaanku ay sheegeen inay jirto, hase ahaatee waxa ay sheegeen inaanay faahfaahin rasmi aysan ka bixin karin khasaaraha. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa bartilmaameed dhinaca cirka ah ay kala kulmaan diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Kenya, kuwaasoo intooda badan bartilmaameedsada saldhigyada ay ku tababartaan iyo sidoo kale meelaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliya. Duqayntii ugu dambeysay ee diyaaradaha dagaalku ay fuliyeen lama sheegin cidda ka dambeysay, sidoo kalena dowladda Maraykanka ama sidoo kale dowlad kale haddii ay fulisay ina sir dhab ah umaysan faahfaahin oo ma jiro wax wara oo ka soo baxay duqayntaas cidda fulisay. Hase ahaatee waxaa la aaminsan yahay in diyaaradaha Maraykanku ay ka dambeeyaan duqayntaas iyagu muddooyinkii dambe howlgallo dhinaca cirka ah ka fulinayay qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in duqayn kale oo cirka ah ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, duqayntan oo iyana lala bartilmaameedsaday deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab kama aysan hadlan duqaymahan lagula bartilmaameedsaday Jubada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay. Xuseen Washington ayaa faahfaahinaya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax sababay dhimashay dhaawac oo saaki ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo la egtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Qaraxaas oo ahaa miina nooca dhulka lagu aasay ayaa waxaa lala egtay koronyo ay la socdeen guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdullaahi Shitaawe iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo lagula egtay deegaanka Goroley oo ku yaala inta u dhexaysa Balcad iyo sidoo kale Jowhar. Qaraxa ayaa waxaa ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdullaahi Shitaawe iyo sidoo kale wasiirkii hore ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle Sabriyo Cusmaan, kuwaas oo ka ambabaxay magaalada waa degmada Balcad kuna sii jeeday magaalada Jowhar. Hayeeshee xilli ay marayeen deegaanka lagu magacaabo Goroley Daawuud ayaa waxaa haleelay qarax miino nooca dhulka lagu aaso ah. Waxaa kaloo la sheegay in qaraxa uu ku dhintay Axmed waa Xasan Axmed Cusuble oo ka mid ah shaqaalaha hay-adaha gargaarka ee ka howlgala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana ahaa nin si aad loogu yaqaanay gudaha degmadaas. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan degmada Balcad ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, iyagoo halkaas ka soo qaaday midadka mas-uuliyiintii geeriyootay iyo sidoo kale dadkii ku dhaawacmay qaraxaas. Waxaana sidoo kale dadka qaraxa ku dhintay ka mid ahaa asgar la socotay mas-uuliyiinta qaraxa ku geeriyootay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare warqoraalaha oo xafiiskiisa ka soo baxay ayaa waxaa lagu cambaareeyey weerarkii ay ku dhinteen mas-uuliyiintii ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka dhacay dureedka degmada Balcad, gaar ahaan deegaanka Goroley Daawuud. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiyey geeriday ku timid guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdullaahi Shitaawe, wasiirkii hore ganacsiga Hirshabeelle Sabriyo Cusmaan, iyo ciidamadii la socday, kuwaas oo qarax miino u haleelay inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya afka golayaasha Hirshabeelle iyo keygaba, waxaan
nambaal tacsiya u diraya qoyskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Hirshabelle mas-uuliyiintii iyo ciidamadii ka shahiiday ayuu yiri madaxweynaha Hirshabelle sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu u diray afriin dadka ku dhaqan Hirshabelle isagoona sidoo kale tacsi u diray dhammaan eheladii ay ka geeriyoodeen mas-uuliyiintii saaka ay ku geeriyootay qarxii ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe gaar ahaan deegaanka Gololey Daawud wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro iyo qaraxyo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo ay ku jireen xildhibaano iyo sidoo kale gudoomiye si kastaba weeraradaas ayaa waxaa dusha u ritay dagaalamayaasha Al-Shabaab dhinaca kale weerarkii saaka ka dhacay deegaanka Gololey ayaa waxaa mas-uuliyiintiisa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyagoona sheegay in weerarkaas uu ahaa mid qorsheysan Hassan Hussein Soomaaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay ka laabatay heshiiskii dekedda magaalada Barbara ee dhismaha militariga oo saldhig military ay ka dhisanayeen Imaaraadka Carabta waxaana madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi oo maanta ka hadlay magaalada Barbara uu sheegay in heshiiskaas ay markaasii ka laabatay xukuumadda Soomaaliland isagoo sheegay in loo beddelayo garoon diyaaradeed oo casri ah oo la mid ah kuwa garoomada caalamiga ah ee dalalka kale ee caalamka waxaana uu sheegay in heshiiskaas wixii haatan ka dambeeya uu yahay mid ay ka laabatay xukuumadda Soomaaliland ka laabashada xukuumadda Soomaaliland ee dhismaha saldhigga military ee dekedda magaalada Barbara ayaa waxa uu imaanaya iyada oo tan iyo markii heshiiska ay wada galeen Soomaaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo qayb ka ahaydba ay cabasho ay ka dhex taagneyd ganacsatada dekedda magaalada Barbara wax ka soo dejisata iyo maamulka Soomaaliland iyadoo tii ugu dambeysana ay sababtay in albaabada la iskugu dhufto xafiisyadii ku yiilay ee ganacsatadu ay ku lahaayeen dekedda magaalada Barbara madaxweynaha Soomaaliland ayaa sheegay in wixii xilligan ka dambeeya garoon diyaaradeed loo beddelay mashruucii horey loo wada saxiixday sababkii Barbara ee in badan laga murmaayay ee maras ku dhisayeen ee la ahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qoray ciidankii waa ka wareejiyay waa shibil maanta wax noqonaya habka ugu weyn weyganna waxa imanayaa kambergi dhisaaye airborka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaradda soo degay wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baarmaraya horta masar ma bariga ugu sheegtay mid ka weyn waa shakil oo tiradeed ka weyn oo dhinac walba u banaan oo badii ku ag yaalla oo cusub marka qalabkiisa lagu daro waxaanu ku talagalaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta oo gudbiyaan dalalka xeran ka dheereeya tareenka ka dheereeya baabuurta haddii la yidhaahdo marka cirkii waa looga imanayaa badii waa looga imanayaa biriga waa laga imanayaa meeyar magaalada biyaha u badi wadooyinka sii kordhi nabadgelyada sii xaji intaasaa kuu sirdaleh adiyo barasaabko wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay mashaariic horumarineed ay ka hirgelinayso deegaan ka tirsan maamulka Soomaaliland waxaas uu sheegay in mashruucan markii uu socon waayay isla markaana ay caqabado badan ay ka yimaadeen loo beddelay garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo dekedda magaalada waa garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo deegaanada maamulka Soomaaliland iyadoo gabi ahaanba mashruucaas la baabiyay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya cabdicasiis lafta gareen iyo xubno ka tirsan maamulka koonfur galbeed ayaa waxa ay gaareen magaalada marka ee xarunta gobolka magaalada xeebeedka marka oo ka mid ah gobolka shabeellaha hoose gaar ahaan magaalooyinka dhinaca dalxiiska ana halkaas lagu wadaa inuu gaaro saacadaha soo socda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyre mas-uuliyiinta halkaas gaaray waxaa ka mid ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka koonfur galbeed iyo saraakiil dhinaca amniga waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xilligan uu ra-iisul wasaaruhu gaaray magaalada marka halkaas oo soo dhoweyntiisu ay ka soconayso qabanqaabo ayaa ah ilaa iyo habeenkii xalay laga dareemayay magaalada marka taasoo ku aadan martigelinta ra-iisul wasaaraha soomaaliya gudoomiyaha gobolka banaadiran duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa mar kale waxa uu ku celiyey inuu furi doono wadooyinka xiran ee magaalada muqdisho
gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in amniga magaalada aan lagu soo karin kumanaan ciidamo ah oo la dhigo wadooyinka dhagxaan lagu jaro laakiin waxa uu sheegay in beddelkeeda loo baahan yahay in shacabka magaalada iyo ciidamadu si wadajir ah ay uga shaqeeyaan xaqiijinta ammaanka iyo in la soo sheego wax kasta oo la xiriira ama shaki ah oo ka yimaada gaadiidka iyo shakhsiyaadka looga shakisan yahay inay falalka amni darro ay ka geysanayaan magaalada Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isagu mar kale waxa uu ku celiyay inuu fulin doono go'aankiisii ahaa isku furidda wadooyinka magaalada oo in muddo ah kala xirnaa waxaase uu sheegay inaysan muhiim ahayn in xafiisyada dowladda loogu soo galo mas-uuliyiinta ah u adeegaysa shacabka taasi oo uu sheegay in gudoomiyihii isaga ka horreeyay uu ku dhintay weerar ka dhacay xafiiskiisa sababtuna waxa uu ku sheegay inaanay jirin wada shaqayn bulshada iyo sidoo kale dowladda ah dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay shacabka in al-shabaab loogu tago deegaanada ay ku sugan yihiin oo uu sheegay in inta badan weerarada qaraxyada iyo kuwa tooska ahba laga soo abaabulo gobollada ah ku dhegan gobolka Banaadir sida Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe sida aan horeyba u sheegay dhagxaha ee ku go'an wadooyinka magaalada Muqdisho ee suura geli waayay isu socodkii bulshada Soomaaliyeed iyo adeegyadii ganacsiga iyo nolosha dhagaxa xanibay waa la qaadi doonaa waqti dhow hadii la leeyahay waxaad la socotiin arintaas suura gelinteeda in loo xil saaray saraakiil khubaro ah oo aqoon gaar ah u leh amniga dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho arintaas meel aad u wanaagsan ayay maraysaa dad badan oo kan mid ah bulshadeennu waxay walwal ka qabaan marka dhagaxaas la qaado inay cadowgu ay ismiidaamintii iyo waxyaabihii ay sameynayeen ay isugu dayaan taas anigu shaki kama qabo waxaan aaminsanahay wiilasheennan iyo gabdhaheennu isku duuban inay ka hortegi doonaan inay ka hortegi doonaan ayaan aaminsanahay oo ayaan cadowga u suuragelin marnaba inay qarixi baabuurkii iyo dhagarqabihii fulinaya ay ishelaan oo inta ayan usoo imaan gacanta lagu soo dhigi doono taas waa mid aan aaminsanahay waxa kale oon ognahay meelo aan ka fogeyn magaalada Muqdisho in laga soo abaabulo qaraxyada loo soo diro halkan oo ah caasimadii dalka Soomaaliya caasimadda oo carqaladaysan macnaheedu waxa waaye dalka oo carqaladaysan marka ma aqbali karno in kooxo argixiso ah oo caalami ah wiilal yaryar oo aragti fog aan lahayn iyo kuwa aan waxba baran inay noogu soo dhiibaan bambooyin iyo qaraxyo laguna laayo ubadkeenna anaga gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamed Maxamuud Umar Finish ayaa markii la magacaabay habeenkii uu la wareegayay xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ballan qaaday inuu furi doono wadooyinka xiran ee magaalada oo dhibaato badan ku ah shacabka magaalada Muqdisho warkaas waxaad kala socotaan idaacadda dalsan ee magaalada Muqdisho duqeymaha ayaa waxaa laga geystay xarumo ku yaala dalka Sacuudiga duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha droneska ee waxbasaasa ayaa sababay dab qabsaday laba xarumood oo laga soo saaro saliidda shidaalka saliidda iyo sidoo kale shidaalka ee dalka Sacuudiga sida ay ku warrameen madaxa shirkadda Aramco la yiraahdo ee ay maamusho dowladda Sacuudiga fayan hadlay wasiiradda arrimaha gudaha iyo madax kale waxa ay sheegeen in weeraradaas lala beegsaday laba xarumood oo laga soo saaro saliidda iyo shidaalka ciirinka